maanta ugu jiraan baan ila qaybsanayaa iyo saan u arkay. Maqal hadduu jiray soo qoro insha allah. Dhulka kuma raagaan umalayaa, kulley topic lana waan hayaa. Topic waxaan cidlada dib u dhigo, bal insha allah ii soo qoro ahaa. Maid maqashin walaashi, maid maqashaa kaafiya. Codku ma jiraa, cod ma jiraa, hadda cod. Weysebo, waad mahadsan tahay insha allah. Waad mahadsan tahay akhyaarta ku jirtana idilkii baan salaamayaa. Marka ugu horreysa ummadii reer Jabuuti inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta waxaan ku salaamayaa salaanta islaanka, salaanta islaanka ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii caadada ii haydna waxaan idbiyanaa raxmaanka raxiimka tawaabka razaaq aan baryayaa in uu ahdaleeda hagaajiyo oo ay marar inaan gafgalo. Nimba sibu wuxuu qaadan doonaa, laakiin de insha allah wixii su-aal iga weydiinayo diyaar baan ahay oo ay waxnaada iga soo baxaysaa maskaxdeydaan aan tuujiyey aan baadhbaaday. Way dhici kartaa inaan khaldamo, way dhici kartaa inaan wax ka tago, way dhici kartaa inaan wax si kale u arkaan, laakiin waan jecel inaan marka dambe ummadda ay su-aalo iga weydiisoon u sheego intay halka xun la mari lahaayeen. Markaasaa daraaddeed baan abiyana raxmaanka raxiimka tawaabka baraya inuu hadalada hagaajiyo, waay waxa uu wax kaydgalaya oo wax oolaya weeji. Waxaan sidaa kadibna aan kulliba alla aan ka maarmayn in uu ummaddeeni reer Jabuutiya ama ummadda islaamka dhammaantood inteenii qaaliga ee dhimatay allah u naxariistaan leelahay, allah jannadii xaka waraabiyo. Inta xanuunsanna waxaan leeyahay in caafimaada siiyo. Inta kale gacanta baadilka ku jirtay xabsiga ku jirta maantoo dhulku aada u kulul yahay oo halkaa lagu jirdilayo lagu dhibaataynayo, waxaan leenahay allahna kuwa aka soo daayo. Marka maanta in topican aan qaatay waa topic aad iyo aad u sensitiva, waayo in sida wax loo dhigay ayaa si wax qabiilo ay dhibaato isku geysanayaan loo tilmaamay. Waa arrin aada iyo aada u foolxun. Marka waxaan rabaa bal aniguna inaan sida aan karo aan uga jawaabo, waayo markaan maalmahanba aan aada ula socday waxaa igu maqan noqday in waraabeley xaafadeedu agteeda nin ciise oo beesha aan ka dhashay lagu dilay, dilkiina dhabarka loo saaray qoomiyadda walaalaheena afarta. Inkastood ogtihiin ba ummadda reer Jabuutaani le wax ka dhimani waxaan leeyahay dadka run ahaantii halkaa ku nool xaafadda Waraabele iyo Kayaable iyo Maxayaable iyo belbelada guud ahaanba dadku noloshu aad bay u liidataa. Beerkay dhulka ku hayaan dadka haddana walaalahay wala nool ee maanta Waraabele ciise iyo Soomaali iyo Cafar ay ku nool yihiin, intuba isma dhaantee noloshoodu aad bay u liidataa. Dhalintu waa bilaa camal, reeruhu way iska baahan yihiin, haddana taasoo jirto si nabad iska nool yihiin. Talada allay saarteen dowladdu waxba uma tarin. Marka tiiba maanta in wax la dhexdhiga la rabaa oo dhibaato laga dhaliyo, kulley intay bilaadan suuskin maahna intii wanaagga shaqanaysa way badan yihiin. Waa in badan baan arkay cajilada soo duubtay ama qoraalo soo qortay oo ummadda halkaa ku nool oo alla ku beeray Cafar iyo Soomaali iyo Carabba inay nabad ku noolaadaan ugu baaqay, inay gacmaha isqabsaan ugu baaqay. Kuwaas waxaan la hambalyo. Marka anigu markii aan maalmahanba aan eegay aan dhegaystay aan qoraaladii akhriyay, waxyaalo badan baa su-aalo ii keenay oo iga yaabiyey. Marka waxyaalaha su-aalaha iga yaabiyey waxay noqotay in qoraalkii lagu qoray hadday Faransiis tahay qoraaladii lagu qoray ay wax la yaab ahaayeen. Si wax loo soo turay maalintii ugu horreysay dhacdan dhacdayna la sheegay ay tahay waxaa la yidhi nin Amberge Issa baa la yidhi, Amberge Issa qofka magaciisa lama sheegin, qofka inuu dalka Jabuuti u dhashay iyo inuu dhalashada reer Jabuuti haysto lama sheegin, laakiin Amberge Issa ayay dileen Cafar baa la yidhi. Kolka waxa halkaa looga jeeda wax kale maahane qofka aqliga saalimka loo fikirayaa oo garanayaa labadaa kelmadood la qaatay waxay automatikma qofka liyaha u geynaysaa dhibaatooyinka ka jira Ethiopia
dhulkan hadda dhibaatada ku jirto ay dadka walaalahayso si afartu ku nool yihiin in Ethiopia galbeedka Ethiopia kaasoo qofka connection la sameynaya hadii la yiraahdo aan berge ciisa baa lagu ay afar dishay Jibuuti otomaatiga dadku way fikiraan lama oran qofka magaciisa lama sheegin lama sheegin qofka inuu reer Jibuuti yahay waxba lama sheegin marka galbeediiba ay iga yaabiso aad ii taabatay waatay igu keentay inaan ummadda oo iftiimiyo waxyaalo iftiimiyo igu keentay waxa weji iyo halkay systemku halkay meesha taliskan macan gargeeya haddeed gabagabo ku jira halkuu arrinta ku wado wuxuu ujeeda ugu leeyahay in wuxuu rabaa inuu sameeyo ayaan rabaa marka intaan taa gaari waxaan ummadda reer Jibuuti aan lahay su'aalo badan baan i weydiin doonaa su'aalaha waxaan jeclaan aad ka fikirtiin oo eegtiin oo sidii qalbiga saalimka iyo dadka maskaxda aqliga la saaxiibka la ay eegana aniziyaan maahanu afarta qof intay soo gasho hadday noqoto kumiyadda afartii hadday noqoto kumiyadda ciise ha noqotoba in dabka afuufaya ee ummadda dhibaato isku keena kama hadlay kuwa lifehog intaabay jecelyihin waxaa jecelin bolemik inuu abuurmo ina dhibaata abuula jecelyihin kolka anu kuwa dee maba dhegey wallahi ma dhegeysanba nin maba dhegeysan mana jeclin maskaxdeeda saalimka ina aan filiyansiyan ma jecelin maba furin bilaafadkooga lama socdo waxay yidhaahdeen in kulli waan ogahoo waa qoraalka soo qoraya sheegaya in ay dad badan waxaa dad kashidayaan ay rabaan ummaddu inay isku siitaan ay islaayaan kuwa kulli waxaan la yaallahna kuwa gargaaro aqliga uu socoyay marka halkan waxaan liga soo sheegay waxa weeye jortabal dhowr dhacdo Jibuuti ka dhacdo aad iyo aada u foolxun oo arrintanan maanta aan ka hadlayo u dhigantana ayaan balii sheegi doonaa inkasta dadku ayaamay odhanayna uma dhiganto laakiin angalkan lagu tusiyo inay u dhiganto waxaa dhacday muddeynka dhowr sano ka joogno gabadh yar oo 17 jir ah oo mahadan la yiraahdo Raacal Sabiixa oo leh halkan Allah uu naxariisto oo leh Allah uu naxariisto gabadha gabadha ayaan dhahay in dad in la dilay oo la googooyay oo meedkii la soo turay waxaan taan iyaga joogto kala jirto ee ka kala ka dhacay Kaarsad Baheer Kaarsad waxaa ka dhacayna waxay ku yar oo reer Jibuuti oo jaamacadda dhigto Briyaanya oo wadaada ayaa reerkiisii oo dhammi dib ku duloolay kan tana Kaarsad ma kala labada ay weer moolabay aad u duuluray bay hayeen waa laba aad murugo u badan laakiin maxaan soo qaatay waxa weyd waxaan soo qaatay waxa weyd war war ku soo isku dhiidiban la sheeg isla markii gabadha yar ee inanka warkiisa aan maqalay dan la zurkiisi waxaan la information fara badan salaafadii maan garin gabadha tan iyo jinjira maan garin cal sabiix joogtay maan garin maadan la yiraahdo halkana joogaa noor amerikaan joogaa waxay u dhaqin inay aqoon ahayd maan garin in gabadh ay u kaxaysay inimada u geysay maan garin laakiin information isku soo daba dhacayay oo wixii baa la soo fahmay waa dadkeenu waxa mar sabriyaan dambe waxa soo baxinto intu soo baxan talad ku soo baxay waxa dhacday in shakhsiga bil aadanku uu isku bedelay wariye isku bedelay sadadii qofka soo xun rabaa inuu warka sheego inuu war sheego rabaa warka uu sheegayna inuu ku helo popularity lulaa ninka war buu keenay lulaa salaad uu badil on a trouvé beaucoup d'information warar badan baan ka helay korkeen noqoto gabadha yar iyo markeen noqoto inankaba waa saacadii ku xigtay hadda maanta waxaan joognaa waa maalintii labaad baa la galayaa arrinta fooxu ee dhacday allahumma naxariisto leena hadduu ninka u dhintay ninka tolkeeya ee ciise ee baadiye ee magac loo yeeli dadkii aan loo yeelin wax idaanti loo sameyn waxba war laga sheegin waa maalintii labaad ilaa iminkana waa laanahay wax quraato soo joogsoraado qofka shaqsiga bil aadanka in allahu naxariisto leenahay magaciisu hebel buu ahaa ku walaabaley buu galaya laba ninka dadka ay dhibta u geystay ee dilka u geystay xaafadaaba isla gelayeen waxaaba isku qabsadeen sidaaba dhacday weli may dhicin marka wataan dilayaha bal otu su'aalaan iska weydiino arrimo badan baa murugeysan oo isku xirxidhan oo rabishan oo halka aan ka arkayno inay dhibaato ka jirto waataan dilayaha maanta ilaa iyo maalintii ay dhacday waxaa leeyahay waan berge ciise war berjegan ciise muuna dal lahayn muuna qabiil hoose lahayn ciise ayuu ka yahay waa magacii halkuu gelayay muxuu ka soo daroobalay waraaley u deganaa maxaas buu lahaa aw dadkiisii ninka haddii la aasen mafaariga aasen hadday fuwaarigu aasinna ma dadkiisii la aasen dadkiisii aasen awdde maanta maxay usoo sheegleen maanta ninka waa nin tolkaya waan jecel inaan dadkoogii sabri imaan ka idhaahdo waan jecela dadka inaan wixii aan u gargaari karno u gargaarno laakiin ilaa iminka magacun baa jira magac ma jira waxaa jira baan ku leenahay in la yidhaahdo ambergé ciisa iyo dilan afar haddaba waxa warka kale ku soo biiray inta baandka trolka poliiska
waxay noqoto in la yidhaahdo halkaasi maydka ninkaasi baadiyaha ee malaha hadday lagu identifiyeynayo dharkuusita lagu identifiyeynayo waxaa laga helay xaafadaha afartu ay degan yihiin ee Waraabele degan yihiin. Laakiin waxaa fuuxuma noqotay ma dad baa intay qof dilaan haddana guryo ku haysan maydkoogii ama albaabkoosu dhiganay. Laakiin common sense baa jira, waxaan aqlidahay waxaa haddana nagu maqla inuu prime minister kantetuga meesha jooga afar baa matalaan isagoo waxba tili inuu isaguna lacag geeyo keen odayadii odayaas urursadaan la yidhi waxaa imika xidhan ilaa iyo malaha 2009 wax boqol ku dhow dulun bay ku xidhan yihiin, waxaana geysan bay ku xidhan yihiin. Dowladdu hadday shaqadeeda qabsanayso ha qabsato baan leenahay, ha qabato oo wixii dambiga geystay ha qabtaan oo maxkamadda ha keenaan. Laakiin waxaa nagu maqla in odayo is-urursadeen caruuraha lahaayo dhalay ay u tageen premiserka u tageen ay premiserka yidhahdeen dhibtaasaan la haystay caruurteeda la qabsaday wax alla waxaan geysanay ma garan, waana runo boqolkiiba sagaashan waanuba in dadka ay dhibaato geysan. Laakiin shaqsigii geystay meeluu joogo in lasoo helo dembigiisa uu dembiga dhabarka loo saaro fiicantay. Markay u tageen ay ka yidhahdeen dhibtaasaan la haysata wuxuu ka yidhi war waxaa ma samayn karay waata lacagta qaata u geeya lacagta ayaa loo geynayada oo dadkan loo geynay lacagta uu ninkan ka dhintay aw maxaanu garan laanay, maxaa magaciisa loo sheegilaayo, maxaa loo sheegilaa ciduu yahay, maxaa loo sheegay ciise wuxuu ka yahay, iminka tan aanii soo qateerta mahado islamarkii baan helay informasion inay gabadha gabadh ciise ahayd, inay yuunus muuse ahayd, inay reer macalin ahayd. Bal yarkan kale ku dhintay maxaan ku dhahdaa in reerkiisa ku baabiyey aan halkaana ummaddii dhimantay ilaa waxaas aabihii hooyadiilana isaguna inuu kaarsad geliyey uu jaamacadda dhiganayay uu reerka soomaaliyeed akishal ilaa ka dhashaan karna korka informasion uu soo baxayaa markaa. Laakiin waxaa la yaab naqtay tan informasion ma soo bixin. Markaa dowladdu maxay u jeedaa wato problem, dowladdu maxay aim ka leedahay? Dowladdu waxay ka leedahay niisheeg waxa weeji waxaanay waddo waxa weeji baryahan dambe guuxa ka jira dhalintii beenta loo sheego dhalintii laga yidhi senke manda waa manda de la jeunesse dhalintii laga yidhi shan kun oo shaqaal la samaynaya oo la siinaya caruurtii waa wixii fahamsiinaya beenta meelahanna aan lii sheegay balbeliya ayaablay ka yaablay waraablay waa meelaha dhibta badan jirto ay caruurta haddii madaxa korka usoo qaadayaan. Waxaa la rabaa haddaba dowladdu waxa rabta wax kale ma askartana usoo dirayso waxa rabtaa in ummadda la caburiyo, in ummadda antimidiasoon lagu rido, in ummadda dhibaato loo geysto. Marka waxaan in ummad reer jabuuti ah walaac ka muujtay oon hambalya ka leeyahay oo cajalada qabtay oo ummadaha isku yeelay nabadda laga shaqay ma baahno. Laakiin anigu waxaan aaminsanay in waxba dhibtaaba dhacayn inay ummadan isleynin baan garanaya. Maxaan ku tiirtaa maxaan ku lucawoj taa waxaan ku leeyahay xawooji shaqsiga bilaadanka intuuna qabiil u boodin naftiisa horta dad baan loo imid shaqsigiina shaqsiya waxaa jira inta loo imid madaxa laga joogsaday la duleeyey la dilay oo hadli karay. Markuu shaqsi bilaanku naftiisa uu wax samayn kari waayo ee haddana loo tallaabo caruurtiisin dhibaato loo geysto uu haddana dhibid caruurtii dhibaatadiisa uu ka hadli waayo ka dhiiji waayo ka dareemi waayo ka jirdiidi waayo oran jiro ma ogoli waxan ama daafici waayo waa markii laba itaabkii labaad way dhacday dadsaa lagu sameeyey dadkii waxay dhacday inay cabaadaan inay ismaaciil cumar aabe ismaaciil uu soo gaadhi dahdiin aaba adiga aabaa marwa khadra xadiid adaasanaya bal dadkan dhib baan lagu hay naga qaad waa caruurtoodii la soo dhibaatiyo la dilay ama gaajo lagu dilay ayay baryootamayaan. Marka saddexaad waxaa dana timid waa waalidkoogii oo iyagana jurka dhur la jiijiyay ayay ka hadli kari waayeen. Kolka ragga shaqsiga bilaadanka isagu naftiisii dhibta ku dhacday ka hadli waayey, tii ciyaalkiisii ka hadli waayey, tii reerkiisii ka hadli waayey, tii islaantiisii oo la jirdila ka hadli waayey, tii hooyada dhug la jiida ka hadli waayey. Maxuu malaysay inuu qabiil ka hadlayo qabiil soo baxay waa tan ilaa ilaama way yartahay chanceka in dadku ay isku laayaan nimintu maanta qori qaato yidhahd biili baan soo jarayaa iyo dadkaa baan soo dhibaateynaya nin tolkayay dilay wartaa lama gelbi jirto dadkii waway foorraan dadkii weli cabsi baa lagu beeray dadkii gaaja lagu dilay dadkii qabiil baa loo kala dhigay dadku weli foorarkay ku jiraan waqtigii kacaan ay yidhaahdeen nin ree hebel ree hebel oon toban odo isku tirsanaa halkan dhib loo geysto soo daafic ama usoo argoy weli may gaadhin dadku weli may gaadhin insha allah malintii gaadhan waxay imanaysaa guul baa imanaysaa. Markaa taasaan ree jabuutilay allo hadduu aliinaya ka fiirsada oo eega wax kastay dowladdu ay samaysana ha u qaadanina inay waxay uga jeeda fahma
marka taasaan rabay inaan ummadda reer jabuuti aan nila qaybsado aan nila yidhaahdo nacam walaalahay saan moodaysiin maaha waxaan waa sheeko kale ummadda reer jabuuti dhalinta reer jabuuti halkaa kacday wax diintana waxaa kale in intii af soomaali oqoonna afarta faantan waxaa la afartaa loo turjumo wiin dareenkiina la diiday dowladduna cabdurashee doonaysaa dowladduna turiisaynaysaa dowladdu arseemaaba lagu wadaa hawshana hoos soconaysa innikuna example kuwa comitiyada kale ciisaha dhalinta ciise iyukuna kacaysay example u tihiin waay hadda iminka ilaa boqol baa la qabtay ilaa boqol baa dishay ninkan ma dhici karayso ninkan haddii uu dhacay ay dhacdayba oo gacan baadi lay dishay waxaan leenaa allahu naxariiso xaqa ha laga maro qofkii wahangiisa ha la keeno ummaddan faranbadane loo hanjabay dhibaato loo geysana ha laga daayo ummadda reer jabuuti waxaan ugu yeernaa midnima lagu yeeranaa waan ogahay inay guushdoodahay waan ogahay taliskan inuu gadgaflaya sacadiyada boodboodaya waxbaha ka walwalina waan guulaysanaynaa wallahi bani masha waan guulaysanaynaa ilaa iminkan waxaan war lagu ahaa warigu ah oon ummadda reer jabuuti halkaa joogtay la soo celiri lahaayeen inay dhalin badan ay dulanka diideen ay beentii diideen ay berkood afkooda ka soo baxaysay haddii rasuul soo noqoto iyo hadday telefoon messagerkay kula soo hadlaan noqoto inay diyaar u inay baxaan ay wax oga horigu soo qaataan waa waxa waxa keena inay dhalinta la cabulo dhalinta loo hanjabo dhalinta la dilo una fiirsado waxaa weji ninkastoo aqli saalima ninkastoo aqliga la saaxiiba ama fikiraya ama wax garanaya ha isweydiiyo yidhaahdo shaqsigii bini-aadankee dhintay ee leenaha allah u naxariisto alla jannada ka waraabiyo ummaddu ka tagan aan leen sabab imaan maxaa maanta ku joojiyey itaagii bilowgii la garan waayey aan kuni ka dhigay aan derja ciisa taasaan leeyahay marka ummadda reer jabuuti waxaan leeyahay adeelkiin waan soo salaamayaa in waan soo salaamayaa waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo sidaa iyo maxaan ku idhaahdaa sujeega dambe oo naygu talagalay sujeegan wuxuu noqon doonaa sujee aad codka maqli doontiin sujeegaasoo ah normalma aan leeyahay maalinta ismaaciil laga xayo diskuur ku akhriyey meel ku akhriyey na dhegeysiin doonaa maalintaan waxay maalintii ay ummadda reer jabuuti haddee nooshahay haddii wuxuu ku jiro in yaroo damiir ku jiro waa maalintay ka xayuubin lahaayeen awoodda ka xayuubin lahaayeen wuxuu leeyahan ood maqlaysiin waana dhegeysiin doonaa waad la socon doontiin de insha allah saasaan intaan baan usoo galay in ka foojignaada wixiina kala qaybqaybinaya in ummadda reer jabuuti dhalinta dareenka dan samaysaan waxaan leeyahay wallahi diyaar garooba waan ognahay wax wanaagsan baa soo socda isbedel wanaagsan baa soo socda talisku haddeed waa gebagabo innikuna is diyaariya waxba iskala qaybqaybina waxba reereer isku dhigina leeyahay allahna hani gargaaro waan ognahay dhibtaad ku jirtiin waan ognahay in ay duruufahaad ku jirtiin waan ognahay allaha niga gargaaraa leeyahay sidaa iyo waxaan leeyahay ummadda reer jabuutiya dhammaantoodba waxaan leeyahay dee in guul iyo gobonimo in wixii aan soo qabanay annakuna haddii ururkii aan samaynayna waa nila qaybsan doonaa waxaa naga baahna oo na sheegi doonaa in intaan gartaan leynaa waaweji wax kastiba laguma caymada horta su-aalaa laiska weydiiyaa oo se waxu jiraan maxaa ninkan dhintay allah hadduu dhintayba allah u naxariistay aan leenahay maxaa nacam lagu joojoon in jiritaankiisii iyo dadnimadiisii iyo idaantaygiisii lagu joojiyey amberje ciisa oo wax ka lagu dali waayo saddexdiisii magacaabo ciise ayuu ka yahay waraabley buu degan yahay muxuu soo doonay hadduu deganay muxuu soo doonay ayuu soo booqanayay waayo dadkiisu aw halkay joogaa maxay u hadli waayeen dee waxaa dhan waa su-aalo isweydiina laakiin sheega systemka inaan fahmnay weyja halkuu wax uga jeeda waan fahmnay dee waxaan leh sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat in raallihaada haddii aad qeyrkiina si kaloo fahamteen raallihaada haddii aad wax ka tagay in inaguna ad ku dari kartiin haddii aad wax ku qaldameen aad sixi kartiin dee saasaan lele insha allah haduu allah nafta noo daayana in teemkaa kale nii diyaariyaa soo gelin doonaa waxaan idhib ahayd waa discour ismaaciil ka jeediye tajuuda in muddo hadda kasoo geysa muddo badan kasoo dhowr sano kasoo sokeyso in waxaa uu lahaa inaad dhegeystiin baa rabay adduunyadan aan joogno de waxaa iyo wax lamidaba xukuumadda waa laga qaadaa maraykanka impeachment bay idhaahdeen destitution pouvoirka laga qaadi lahaa
دي لقمة قادين واقا ولي جوجا واقا ولي بدأ أصعب ترينا قاعد جدك اللي بدري دي سدا يوحن له نبت قليو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.